kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calaamada media fadlan hadii aan ku cusubta subscribe channel kambeelka fulo daabo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo jimcaha qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog qoraal xasaasi ah oo laga qoray in la soo bandhigay in maxkamad la saari doono ra'iisul wasaare xasan cali kheyre dambiyo horay oo ugu galay inta uu xilka hayay ninkii ka dambeeyay dhiibistii qalbi dhagaxa suuqii dad badan oo shacab ahi xaraashii kheyraadka oo si nabad ahay ku jooga magaalada muqdisho ayaa bayaan ahaan loo soo saaray ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre oo jariimooyin badan ka galay shacabka soomaaliyeed ayaa iyada oo aan lala xisaabtamin waxa uu guri ka gireystay magaalada muqdisho iyada oo ay weliba ku gadaaman yihiin ciidan beeleed ka soo jeeda beesha uu ka dhashay ra'iisul wasaare xasan cali kheyre xasan cali kheyre ayaa shaqsi ahaan mas-uul ka ahaa dhoofinta iyo dhiibistii haliyay soomaaliyeed kaas oo uu ku wareejiyey cadowga shacabka soomaaliyeed isla markaasina qarannimada wax u dhimay waxaana loo dhiibay dalkaasi itoobiya sida aad la wada socotaan haliyay cabdikariin shiikh qalbi dhagax ayaa weli ku laaban magaalada muqdisho ilaa intii laga soo masaafuriyey magaaladaasi dhiibistii qalbi dhagax waxaa 90% iska lahaa ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre waxaa dhowaan ka bilaaban doona dalka norway iyo dalka maraykanka dacwad ay soo oogeen qareeno caalami ah kuwaas oo dambiyo caalami ahay kusoo oogi doona xasan cali kheyre iyo kooxdii kale ee la shaqaysay dhoofinta muwaadin soomaaliyeed iyo xasuuqii meel kasta ka dhacaybo waxaa nasiib xumo ahay in qalbi dhagax uusan weli imaan magaalada muqdisho iyada oo ninkii ka dambeeyey dhiibistiisii uu ku raaxaysanayo magaalada muqdisho waa ay adkaan doontaa in soomaaliya ay gaarto cadaalad iyo horumar ilaa inta dambiilayaasha ku takrifalay awoodda dowladnimo iyo dhaqaalaha dalka ay si nabad ahi uga raaxaysanayaan dalka iyaga oo aan marnaba ka baqaynin in maxkamad lasoo taago ma aha oo keliya in xasan cali kheyre uu awoodda dowladnimada dad ku dhibaateeyey oo soomaaliyeed balse waxa uu sidoo kale ku xasuuqay shakhsiyaad soomaali ahi kuwaasi oo lagu duugay xawaalo wadareed iyadoo oo lagu aasay kabihii ay gashnaayeen cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ilaaladiisii la xasuuqay iyaga oo difaacaya isaga ayaa dhankiisa waxa uu ku qancay lacag yar oo diyo ahi oo la siiyey isaga iyo qaar ka mid ahi eheladii lagu xasuuqay gurigiisa waxaa nasiib xumo ahi in cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uu ku taamo in uu dal hogaamiyo isaga oo iibsaday dhiiggii dadkii ka sugayay in uu cadaalad u raadiyo ayaa warbixinta lagu yidhi soomaaliya dowladnimadeeda ma dhowa inta ay dambiilayaashii shalay ay weli ku haminayaan in ay soomaaliya hogaamiye u noqdaan isla markaasina shacabka soomaaliyeed ay hogaamiyaan si kastaba ha ahaatee keliya ma ahan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sidoo kale senator cabdi qaybdiid ayuu weeraray ra'iisul wasaare xasan cali kheyre oo markaasi ka amar qaadanayay taliya john kaasi oo inta badan magaalada muqdisho falalka ugu badan ee dilalka qorshaysan ahay u fulin jiray si kastaba ahaatee ra'iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa iminka waxaa la leeyahay sidii hore loogama haraye maxkamad ayaa lasoo taagayaa isla markaasina waxa uu ka dhiigaystay 3 sano iyo barkii kheyraadka dalka isla markaasina ummadda soomaaliyeed ayuu ku joogsaday dhinaca kale xildhibaan faqi oo warka soo saaray shirka dhuusmareeb 3 iyo mowqifka galmudug wasiirkii amniga gudaha maamulka galmudug axmed macalin faqi sidoo kalena ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa sheegay in maamulka galmudug uu dadaal xooggan ugu jiro sidii shirka dhuusmareeb 3 u noqon lahaa mid ay kasoo qayb galaan dhammaan maamul goboleedyada dalka xildhibaan fakhi oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka facebook ayaa sheegay in shirka dhuusmareeb uu kusoo aaday waqti xasaasiya isla markaasina ay jirto kalsooni xumo badan loona baahan yahay in la yimaado isu tanaasul iyo wadatashi fakhi ayaa carabka ku dhuftay in maamulka galmudug uu dhexdhexaad u yahay dhinacyada uu ka dhexeeyo shirka dhuusmareeb 3 balse ay galmudug keliya u madax bannaan tahay mowqifkeeda gaarka ahi mowqifka galmudug ayaa la sheegayaa inuu yahay inay la safatay madaxweynaha soomaaliya inkastoo master fakhi oo maamulkiisa si shaacsan u difaacay haddana xog aan helayno ayaa sheegaya inuu ka xumaaday habka qoorqoor uu wajahay shirkii kuna aqbalay dalabaadkii madaxweynaha farmaajo si kastaba fiqi iyo xubno kale ee galmudug ay isku dayayaan in khilaafka maamulka aan dibadda loo soo saarin master fiqi waxa uu qoraalkiisa ku sheegay madaxda galmudug waxay dadaalo xooggan iyo xiriir joogta ahay ku bixinayaan sidii shirka lagu gorfaynayo arrimaha siyaasada dalka looga soo wada qaybgali lahaa galmudug gogosha taallo waa mid soomaaliyeed kuna soo aaday waqti xasaasi ah oo kalsooni xumo badani ay jirto balse marxaladda dalka marayo iyo waqtiga la joogaba waxay waajibanayaan in isu tanaasul wada tashi iyo wada ogol looga gudbo lana wada yimaado shirka dhuusamareeb 3
dowladda Mareykanka iyo qaramada midoobay oo maanta si toos ah ugu eedeysay madaxweyne Farmaajo in xiisadda dalka Soomaaliya ka taagan oo isaga abuuray isla markaasina uu la garabsaday baarlamaanka federaalka Soomaaliya si toosna ugu hanjabay xiisadda iyo qaralaasaha iminka ka taagan Soomaaliya uu sabab u yahay madaxweyne Farmaajo. Dowladda Mareykanka ayaa si toosa ugu eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu xiisadda siyaasadeed dalka ka abuuray markii isaga iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Mursal Rashiid Cabdiraxmaan ay rideen xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isla markaasina dalka uu qalalaaso xoogan sii galay iyadoo awalba sheekada aad u xumeed. Ku-xigeenka ergega Mareykanka ee qaramada midoobay gabadha lagu magacaabo Norman Charlet oo khudbad ka jeedisay shirkii golaha ammaanka qaramada midoobay ee xaaladda Soomaaliya ayay si cad ugu sheegtay in ay nasiib darro aheyd isla markaana ay abuurtay xiisad siyaasadeed tallaabadii madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacabka ku rideen xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isla markaasina dalka uu sii galay qalaaso siyaasadeed. Nasiib darro madaxweynaha iyo golaha hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay kalsoonida kala noqdeen xukuumaddii hore bishii Julaay taasoo keliya dhalisay xiisad siyaasadeed. Waxaan ka walaacsannahay inay tallaabadaasi majaxaabinayso wadahadalkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, ayay khudbaddeedii ku tiri gabadhaasi oo mowqifka dowladda Mareykanka halkaasi ka caddaysay, isla markaasina macnaheeda ay tahay dowladda Mareykanka oo idil way kasoo horjeedaa qaabkii u dhaqmayaan madaxweyne Farmaajo iyo gacanyarayaashiisa oo ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya golaha shacabka. Waxay kaloo sheegtay in loo baahan yahay doorasho waqtigeeda ku dhacday suuragal ahna nabad ku dhacdo oo lagu qanacsan yahay tallaabo kasta oo dib loogu dhigo doorashada ama la daahiyana ay keeni karto halis amni iyo isla markaasina qalalaaso siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, qaramada midoobay oo maanta si toosa ula hadashay madaxweyne Farmaajo isla markaasina hadda iyo wixii ka dambeeya uusan samayn karin wax isdabamarin, hase ahaatee wax waliba uu asiga doonayo ama uu ka qanacsan yahayne inuu go'aan ka gaari karin. Si kastaba ha ahaatee, haddii uu halkaasi shirka dhuuso mareebka la soo baxo qodoba asiga caawinayo isla markaasina ummadda Soomaaliyeed aysan ku qanacsanayn baarlamaanka uu horkeeno, waxaa hubaal ahi beesha caalamka inay dhaqaalaha ka goosanayso ammaanka filla Soomaaliyana faraha uu ka bixi doono. Isla qaramada midoobay ayaan ku jirnaahay James Iswaam, waa nasiib darro in Dani iyo Axmed Madoobe ay diideen shirka dhuuso mareeb. Wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaam ayaa khudbad u jeediyey galabta kulan ay xaaladda Soomaaliya ka yeesheen golaha ammaanka qaramada midoobay. James Iswaam ayaa warbixinta uu siiyey golaha ammaanka kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, isagoo ku soo qaaday wadahadallada dhuuso mareeb, doorashooyinka qaranka, guulaha ammaanka laga gaaray, iyo caqabadaha taagan xaaladda bini'aadnimo iyo saameynta caabuqa 19 ku yeesha Soomaaliya. Waxaan ka xunnahay inay shirka muhiimka ahi ee dhuuso mareeb ka maqan yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe waxay ahayd niyajab inay diideen ka qaybgalka shirka, inkastoo codsiyo badan ay u direen hogaamiyaasha Soomaalida iyo beesha caalamka, ayuu yiri James Iswaam. Wuxuu sheegay inay fahamsan yihiin jiritaanka aragtiyo aad u kala duwan oo u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaaliya, xiisadda siyaasadeedna ay kacsan tahay xilligan kala guurka ahi, balse ay muhiim tahay in hogaamiyaasha Soomaalida ka wada hadlaan sida ugu habboon ee xal loogu heli karo arrimaha taagan, ayuu yiri James Iswaam. Dhinaca kale, markab ku soo jeeday magaalada Muqdisho oo la afduubtay isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ka soo baxaya, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa maanta shaacisay in kooxo burcad badeed Soomaali ahi ay afduubteen markab sitay calanka dalka Panama isla markaasina kusoo jeeday Soomaaliya. Reuters ayaa sheegtay in warkaasi uu xaqiijiyey mas-uul ka tirsan maamulka Puntland. Markabka ayaa la sheegay in uu ka yimid dalka Imaaraadka Carabta kuna jeeday dekedda magaalada Muqdisho. Koox burcad badeed Soomaali ah ilaa iyo lix gaaraya ayaa markabkaasi qafaashay habeenkii Arbacada, sida uu sheegay Muuse Saalax oo ah guddoomiyaha gardafo ee Puntland, macadda shaqaalaha ajaanibta ah ee markabkaasi la socday iyo tirada ay dhan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si toosa loo caddeeyay in markabkaasi ay afduubteen burcad badeed.